Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Dowladda Puntland ayaa soo xiray shirka wada tashiga bahwadaagta tamarta iyo biyaha Puntland oo 2 maalmood ka socday magaalada Garoowe. Shirka waxaa ka qayb galay bahwadaagta biyaha iyo korontada Puntland, waxaana lagu gorfeeyey sidii loo heli lahaa wada shaqayn buuxda oo dhex marta si kor loogu qaado nolosha bulshada Puntland ee dhinacyada biyaha iyo tamarta. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Dowladda Puntland ayaa shirka faahfaahinka bixiyey. Waxaan rabaa in halkan ka caddayno wasaaraddu inay diyaarisay shuruucdii iyo siyaasadihii tamarta iyo biyaha. Siyaasadihii already way naga dhammaadeen, waxay noo haray shuruucdii. Waxaynuna ka qaban doonaa shirar badan oo isdaba socda oo wada tashi aynu ka yeelan doonno. Waxaa la diyaariyey siyaasadihii BBB-ga, shirkadaha wadaaga dowladda iyo ganacsatada ay wadaagaan oo dhanka enerjiga iyo dhanka biyaha labadaba, iyagana consultation aynoo ku dhiman inaynu maaragtay ragga khubrada ka shaqeynaya iyo idinku aada isku biirisaan halka aynu caafimaadkeenu ku jiro. Mareeyaha wakaaladda tamarta dowladda Puntland, Maxamed Abshir Muuse, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkani u leeyahay wada shaqeynta bahwadaagta tamarta iyo biyaha Puntland. Waxaa muhiima run ahaantii, waxaana wakaaladda runtii loo aasaasay dowladdana run ahaantii wakiil ooga tahay hagidda hogaaminta kormeerka iyo horumarinta mashaariicda tamarta. Waana muhiim shirkadaha korontooyinka stakeholderska inay dhab loo wada shaqeeyo, waa very important way. Challengeska jira waa la soconnaa, qaabka uga gudbin lahaynana waa iska cadyahay. Muhiimaddu waxay tahay, waxaana ka koowaa caqabadaha jira, wada shaqayn la'aanta. Doorka wakaaladdu waa cadyahay, wasaaraddii wakaaladduba waxa loo dhisay way cadyihiin. Waxaana maanta mahadle in siyaasaddii tamarta ay gabagaba tahay sharcigiina gacanta lagu hayo. Waana muhiim ayay inoo tahay dadkeenan energy-ga ka shaqeeya. Caqabadaha ayna haysta waa ogeedeen, waa sharci la'aan iyo siyaasad la'aan, hoggaan la'aan. Hadda intiibana hadda waxay inoo marayaan meelo fiican. Siyaasaddii waa gabagabooday, sharcigiina gacanta lagu hayaa. Waxaana muhiim ah sidau Cumar sheegayay DG-ga wasaaradda, in la taabageliyo ama la hirgeliyo sharciyada markay soo baxaan. Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Dowladda Puntland, Maxamed Siciid Qaloombi, oo shirka soo xira, ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay bulshada Puntland. Shirkan shalay uu inoo furmay, shalay iyo maatu inoo socday. Waxaan qirayaa oo aan goobjoog ka ahaa indhahayga ku arkay in wax badan aynu ka wada hadalnay shirkan. Important inoo ahaa inaynu yeelano qolo kastana wax ka guuxayeen, hadday tahay shirkadaha private-ka ee korontada iyo kuwa biyahaba. Dareenna keenay iyo muhiimad inay shirkan isugu nimaano, iyada oo qof kasta iyo shirkad kasta dareemayay dhibaatadiisa, uu rabay inuu hadday noqoto dowladda, wakaaladaha kulliba iyo khubarada meesha joogta usoo bandhigo. Ka wasaarad ahaan waan qabnay dareenkaas, waxaana aragnay inuu muhiim inoo yahay shirka kani mar kastana inoo ahaan doono oo aynu qabsanno every 3 months, anuguna in aan habeen iyo maalin inala shaqayno oo waxa aad dareemaysaaniin aan fulino commitment-igaas reedi baa ininahay. Waana naga arki doontaan, horeyna waa u sameynay. Jaafaande, Puntland TV, Garoowe.